مدحونها جمهوريدا سومالي لان موسى بيحي عبد ايا مانتا بلدي يشاهد الشرف يقدون سي افر سركال او كتر سن عيدا مدى قرنكا كواس او كسو قلين شبيه كل يدا عيدا مدى وكيا لدل كي توبيا اسلامر كان الدرجوي نادو سر يكو قلين شبيه مناسبة دانو مدحونها سومالي لان شاهد الشرف يدا ايا بلدا كو قدون سين اي سراكيش كتر سن عيدا قرنكا ولو قبتي حارونتا مدحتو يدا سومالي لان ايا وحا قوب جوك اها اسلامر كان مدحونها كويليني تليا عيدن كملتريغا سومالي لان سرية غاس نوح اسماعيل تاني وزيركا وزارة غاشانديغا سومالي لان عبدقاني محمود عاتي فريد الله تليا مدحويناها يدين عاسيا صدى مدنى علي محمد علي وران عدي قدومي كحيغين كلابادة حسبيغا كلمية مدنى احمد عبد الدارة ايا افر تسركال الى بالمريني وحانا اوغو هرين مدشا سيكا اللي تليا قود عيدن كملتريغا سومالي لان سرية غاس نوح تاني ايا وزيركا وزارة غاشانديغا shaandiga Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Cateey Fariid waxaanay madaxweynaha siiyeen warbixin ku saabsan heerka ay waxbarashada ka gaareen saraakiishan dhawaan qalin jabiyay iyagoo hoosta ka xariiqay inay wax weyn ka tari doonaan baahida uu ciidanku u qabo in aqoontiisa la horumariyo waxaana yiraahdeen mudane madaxweyne munaasabadan hadda oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday ee koorsadii ee staff college-ka waan madaxweyne ku sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attache oo dhan ra-iisul wasaarihii wasiiradii joogaan waxay noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee bilada dahabka la siiyey ee noqonay waa kow talabaad greerkan raggani wuxuu greerkii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo wax ayaa meesha ku jiray record bay dhigeen waa loo gudbiyay reportkii si gaar ah wuxuu uga meel ha loo dhigo waxana keenay gareedada nimadeena kuwan iyo kuwii ka horreeyay kuwana ka sii sarreeyay laakiin kuwii ka soo horreeyayna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen kuwa kale ku jira hadda oo iyaguna la inoo keeni doono hadda ku jira ومثلا يعني فنتريغا وافر كم بدا يغنى ريكورد في عنا يدقين لكن ساعات وي كورسي دي بكوتشرا وها ان ادغو ان ان امان لوزارة دينا تعلينتا ادي حقا مالك اصل كي هرس وطو بارتي وانا قوان سليدني لكن مركي هل كي لتقي دي وحي لها باسو يا صوبها ان يعني انتلجن دتكنو يهي amaana badan baa la markaan aanu tagin laga jeediyo markii dambana ra-iisul wasaarana laga jeediyo dee waxaan kaas bilada dahabka fagaaro ku qaatay 98.6 buu keenay ninkaasi ha bilada ha 98.6 buu keenay nimcaan fortnite uu isla ku xigo intaa leeg buu keenay wax yar buu ka wasiyay nimcaan hada kala nafsadu level sale 37 iyo 30 something waxaas geeskan ku noolahayna haddaynu dalka ugu weynaa ee Itoobiya ardaydiisu iyagoo intaas oo dhan stable ahaayo deganaa ay sanadii hore dugsi ku ka kharijinay inaga ugu sareeyne imikana inagu ugu sareeyno waxa weeye waa guul ee ka madaxweyne waxa weeyaan mar walba waxa asaas u ah waxbarashadeena wasaaradeena waxbarashada aan ummada dhan ku dhaafnay tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafiisigii si marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen marka ciidanka sida guud ee Soomaaliland waxay dadka soo noqday waxaynu dadka jaarkeena ay nabad ugu la noolnahay waa dad aqoon leh oo ku dhac ku sameeyeen dambi iyo falgab aan ku sameeyeen maadaama dadka aqoonta leeyihiin marka maanta waa maalin sharaf Soomaaliland uu soo hoyatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa saraakiishan soo qalin jabisay ku bogaadiyay horumarka ay sameeyeen iyo guusha ay ka soo hooyeen jaamacaddii ay dhiganayeen ee ay hormuudka uga noqdeen kumanaanka kun ee arday ee ka kala socday dalalka Afrika waxaanu madaxweynuhu saraakiishan soo qalin jabiyay ku adkeeyay in aqoontooda ku dhisan ciidamada si uu qaranku u yeesho ciidamo tayo leh oo aqoon leh waxaanu yiri marka waxaan ku ambalay horta shaqadan aan qabataana ciidamada dhammaan waxaan ku ambalay yaraa in aad daawul bak soo baxdeen iskuulka ka bilowdeen Secondary soo marteen cadet officer leader sarkaal baa soo marteen waa ka soo gudbteen shaqadii baa gasheen waa ka soo gudbteen daawul gudoweyshan in la diro abandul
أبان دول كينا وحكا صوب أحدا شرفتا إلا بلدها بقى صوقا دي أما نغطان أفرتي وقس الرئيب دي وحي سوق بيماش أفريكوران مركا أفرنين ودي قارن كمبالو وقران وطاريخ لهي توا قوانهد أيا نغطانوه والله دكوها مبالينا وحالي دكدونا يا قوانتا كينتر يهور مركا إنا عيدن كنا كلستان وعيدن كنا رسمه وصيد هرمان فقورتان حوق وحان سارن اسمها عيدن هادو عيدن كنا رسمه قارن كنا رسمه هذه عيدا لواء اسمها أفرتن سركالي كسو قلين شبيهي شامعادة دلكي توبي وميد كميداهي بلد دهب أكسو قوليستي أيا كلا قاشان لسري أحمد هوري هاري قاشان لدحي نمعان يوسف عثمان إيا قاشان لعبد رساق حسن دلمر قاشان لمصطفى عبد حسن وحاني إن مدة ودبر اديغن وحبرشه سوتي مده سنه او اي دلك ايتوبيا كسوغناين واحمد داهر نوح نسبكا ستار تي في هرغيسه.